السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. صاحبي يال وحرجينا هنا وعنتين الحمد لله نغنى في عنهاي ان ما انت محندين وضع انت نقول لك المحندين وضع وكما سنتين انت سبسكرايب كسو صارتي يوتيوب شانل كيغا ان انت انا سو صار وحن كعود سنة يعين فلا سبسكرايب كأي تابتان ان شاء الله وحن نكوسو قد بندونا هالكان مقالو aan islaahay hay dadka way ka faa'iido doonaan in horey aan ku sheegay inaan soo waday muqaal ku saabsan ma aragtay sida Facebook personal kaaga caadi ah isticmaalaysa asxaabta kugu jiraan sida like ugu bedeli kartid in arintan horta waxay leedahay advantage disadvantage no way leedahay qasaaro iyo faa'iido way leedahay marka in faa'iidadeedu waxa waaye haddii aad u baahantahay inaad page sameysid kama soo bilaabaysid koow macnaha aad page markaas sameysid ay dad kugu jiraan dadka kale way xalayaan inay kusoo raacaan laakiin page eber eh aad soo raacaysa ma lahan siba markay tahay ganacsi iyo waxyaabaha noocaas ah marka taas way kugu fiican tahay hadda adiga bedelkaad ka bilaabi lahayd eber wax ka bilaabaysa inta asxaabay kugu jirtay ku xirantahay marka waxa laga yaabaa dadka qaar in 5,000 ka badan 8,000 oo follower uu leeyahay 5,000 marka page-ki marka u bedesho 17,000 aan dhahay maxaa dhahaa 13,000 like uu kaaga bilaabmaa qacad oo horab marka qofkii arko wuxuu isleeyahay maasha Allah page-kan qatar waayay bal adeena ma aragtay like u taabo disadvantage-ka aan qasaaraha oo uu leeyahay inaad friends kaaga like ku bedelato waxa waaye in sawiradaadii hore ay meesha ka baxayaan in chatting key asxaabta la chat gareysay ay meesha ka baxayaan in maaragtay in wax walba oo hore kugu jira meeshaas ay baabacayaan marka waxa kale oo sameyn kartaa hadda abaayo iska leh Facebook-an example ahaan oo isticmaalayna mid kale leedahay mid ka mid kan mar hore iska sameysay 371 qof oo jirto 371 guys aw xaramna inaan dhahno 300 ka mid ah dadan dan kale heen amal waay aan ka soo qaadno 71 dadan isna qaadno waxa rabaa inaan sii wada xiriirno marka 300 ka mid ah asxaabtan aan like u bedelnayna marka meel ever furanaysa waxa ku dhufanaysa ocean blowney facebook pages facebook/pages/migrate aku dhufanaysa migrate marka meeshan aku dhufanaysa meeshan sifcan oo aragtiin gacanta saaraacaysiin oo arugaysa daaracaadiin wasaa wax sameeyna dhan waa fiirin kartiin marka migrate from using a facebook profile to a page halkaas aku dhufanaysa illa halkaas miis fahanna saaxiib ayaal marka halkaas ku dhufatid halkan ku keeno waxaan sameeyneynaa waxaan dadan daawo baahan to aqrisan kartaa laakiin hadda waxa u baahanahay oo aadeyna insha Allah idinkoonan iswareerinin walaalayaal raali noqda anaa way idinku reeriye aan soo bilaabo marka halkan markaad joogtid halkan aa imaaneysaa halkan ku dhufanaynaa do more with pages bijiyada wax badan aa lagu sameyn karaa oo aan lagu sameyn karin personal account kaaga personal account kaaga wuxuu waxa ku xirnaan karo saaxiib kula noqon karo ku dhawaad 5,000 oo kaliya 5,000 oo kaliya saaxiib kula noqon karto inta kale follower ku noqonayaan laakiin Facebook botka dad badan ma aragtay saaxiib kula noqon karo marka get started aan bilaawno marka meeshaan waxaa la rabaa saddex shay aa ka dalban kartaa video creator
public figure artist dance kadal banno. Next adi samarka adu waxa tahay comedian hada tahay musician hada tahay fashion the band leedahay dancer hada tahay photographer hada tahay blogger hada tahay waxa rabtida gashanaysa journalist waxyaabahan dhan ka gelin karta laakiin hada waxaan iska doortay video creator public figure artist. Marka any friends you choose will like your new page and will still remain as friends on your profile. Could do a durihin marka aad xasmeen kartaa kan amal waa ka bixin kartaa dadka aad rabti amal waa ka bixin kartaa laakiin hadda waa wada doorana anaga. Photos, videos, waxaan dhan waxaan waa oo selected, select all hadaan dhaho waa fiirina inaan raacaan lise oo you can also copy your live videos to your new page. Okay, marka tan way cusub tahay ani markii horeen ma aragtay Facebook page ka ah aan u bedelay profile waa markii hore kan hadda inta badan dadkayga la socdaan ay Bashir Nuur Maxamed kaas markaan bedelay waxan ma jirin waxan dan ma jirin hata asxaabnaana kulama hadli karin wax noocaas ah laakiin waxay leeyihiin live videos kaaga page ka ku raaci karaan. Okay, waan dooranay marka live video. Marka inta waxa ku aragtiin 356 friends, 0 followers and 76 friend request will be copied to your page. Marka page-kan waxa ku jiray 356 qof oo asxaab ay ahaayeen gabadh walaashay ah, laakiin wax follow gareynay ma jirin. Friend request kay xataa u sii yaalay ee dadkii soo dalbaday inay asxaab ay la noqdaan ay ka aqbalin xataa waxay u bedelmayaan page-kii raacayaan. 3 video, photos kama soo raacin, albumska ay waxaas ma soo raacin, ayay create a page aan leena marka. Let's go guys. Like a helin. Like bilaasha meeshan ku helay maxaa ka galaadi. Yeah. Asxaabta qaar ma arkin oo maanta dhan ninka invite dhahaysid maxaaba dhibka iskugu daaliya saaxiib yaalow beej minka dhigatiino hadda maxaa aragtiin publish beej. This beej is not visible. You can publish it when you are ready for people to see it. Publish beej dhe maxaa aragtiin meeshan wax soo dhacay general dhigay followed Nasra and Mohamed page warka ma haya si automatic la u soo diray qortin dal saaxibta kaag la u soo diray. This has been published. Your profile to page migration for Nasra and Mohamed is completed. Yeah, si madax la u soo dir ilaahay baa igu adi ma war haysta. Udun kama war haysiin walaalayaalow ayaa dadkii xoog lagu soo daran ku dhay beejka ayaa afiir waxaan haddae general dhiga xitaa xoogaa lagu soo daray Cabdi Maxamed xoogaa lagu soo daray ismahan Cabdullaah iyo Samiiro Cali waa la isku soo daba daraan ku dha qoortaa la soo qabta qoorta ayaga maka war hayaan yaa wallaahi billaahi. Marka inta wuxuu ka dhigay Nasra N Maxamed page uu ka dhigay dimmalaha marka waxaa sameyn kartaa magaca page-ka uu ku daba daray waa iska bedeli kartaa haddaa rabtid. Taas ma idin dhacad saaxiibayaalo waxaan rabaa inta inaan hoos ka fiiriya kan beejka cusbaa waa aan sameeyey laakiin hadda waxaa la sameyn karaa oo kale beejka hadda aan sameeyey ee abaaye aa u bedelay aan oga dhigay beejka camal saan aa oga dhigay waxaa ku bedeli kartaa maxaa la dhahaa waxaa isku dari kartaa beej hore hadda u qabtay
انت ساع عمل بيج اوفر اكتيد محل لها اين انت ساع عمل بيج اوفر اكتيد بروفايل كاغ البيج كهرنا كدري كرتا اذين عاد تاس ارك بيج كان هدا ما يقوه هستا قلايكو هستا كالان سلفيرين نرك لايكس كو هستا تنا 356 people like this, 0 people follow this. Number key وحاسين اقل قلسيد وبان هي هي 2 minutes ago سي اوتوماتيك وبروفايل كي بحيران وبدلي view as visitor مركا بنانك لقجو وقف وفير صناعي وكنا clearance of your friends هادم حولي هي 430 people follow this page أفر بقل إيوم حالي رهداي إن صدن قف أفو لقريسو لكن لايك وحين قدين أصحابتي إفرانس كلايت كوي كلاي بناك تاقنا الباب كقراع الباب كفور لايت فولو وازي ونقدين هلا الكاس ميدين دعلي يا صاحبي يا أركو كاسا ما خان إنه مدمدو بدين كجرو مركا نقارب ضنا وحي قد البناين إن عن فيديو كمبيوتر ك كده حدوه سي وقفلوا ضاد تضاد كده إني فهمان لكن ولا ريالو محلي جري وأكنا بيجك إنتو إماده بروفايل كارك سانو كو أهانا يا ضد كألي شيء كيسنجر تواك وأنا ولا شيء كيسنكرتها بيج نوايا لتي محاكا مقان صاحيو يا وكاسا بيج عليه ذا هدا بيج أصحاب إكو وتحين هنا عليه ذا بروفايل كاقن وكويا لا وحكا مدعين ماركي هور الدقنين يرانسو بيحي دقنين تحت واكا لا تحد بكوز فيسبوك وو يسبدلي واقع وقامو هو واقعي هور بيج كان دان ضد كان حتى لماشي كيسان كريم هدا وحان كان السلام عليكم درينا قفكان وعليكم السلام السلام عليكم رجعت قرين كرتا سداسي خير بضم بانسكوغن إن شاء الله وما سنتين صاحبي يال نكستو حايدين سمينا لما بيج سيال اسكوغو داري كرا بيج كان نصرو إن محمد بيج إيو بيج كان كلا أو حسميننا واسكو دارينا لابضو هذا أوبانتين فلان هو سيوكسو قرا وما سنتين